waxa weeyaan wax corruption ka sameysanay musuqmaasuq dad kala qaybin een maxaan ku raaday in irbob een nin shalay afqiiq mahmud xaashiye jaamac geediyo afqiiq ka duulayay iyo een maqaam sare iyo welfare ku qaadanaya ingiriiska inta yimaadeen ayay waxa noqdeen maliyan million isbay ayay urursadeen magaasi guriga gasaraad isteen oo wada million dollar ah xaq uu ka keenay rooba ku soo dayl xaga waligii biib sameeyay ibn koobshaana ma yimid xaq uu ka keenay waa tuun ma hatuuna waa cadday xaq uu ka keenay waay xaq uu ka keenay lacagtan oo guriga 1 million ka ku dhistay xaq uu ka keenay de adniga la ilaawin adna ma la horta dhigaysa wixii umad u dhacay okay waxaan u koomeynba anuu waxaan mucaarad ku ahaa marka wixii waxaan sameeyay markay hadana halkii aan mucaaradka ku ahaa yimaadaan ay raadaan ayna raadaan ma yeeshalay uu qashalay uu maanta uu saxsan yahay shalay uu qaldana maanta uu saxsan yahay anigu marka isaga qaldan maana qaldan magool mucaarad baan ku ahaa hoggaan buu ahaa wasaaradaha loo dhiibay uu burburiyay qabyaalad buu sameeyay qurunqaraar buu sameeyay magool haddana maanta uu igu yimid halkan mucaaradka ku ahaa waxaan ku ihi magool waa nin wanaagsan maskaxdeeda maanu sidan marka marka tahay wasiir shaqaa lagu dhiibay olosi baa jira dowladda iyo waxaa ku maamula anigu shaqsi baan ahay wasaaraddaasa la dhiibay wasaaraddii abo laga qaaday boon ka tegay waa iska casilay therefore wixii waan ka yimi moogti waxaan yidhi aniga waxaana waa khalad marka kaa mucaaradkaa dhibi miyaanan wanaagsan u keeri karin qiyaastaada wasiirku shaqaa loo dirtay haddaad adu madaxweyneytood wasiira ii doorato ood wasaaraddan ka shaqaynaya tiraahdo maye waxay dhaqaale leedahayna kiis ku guro reerkiinana kiis igu keen waxay aan horumar wasaaraddu lahayd ee loogu talagalay bishadana waxba ha samayni dadkani xaawo maaha kolba mid dayeysan baa kusoo gelaya mugti marka waxa weeye wasiirka waxaa loogu talagalay markuu magool aan wasiiru ku idhaahdo maye waxaad noqotaa yeesmaan aniga ii shaqeeyoon bulsho iyo dal u shaqayn oo wasaaradda miisaaniyadeedana dadka u qeybqeybiya reerkooda u qeybqeybiya isaguna gurta aniga waxaa ila haboon inaan kula wasiirow aan ku idhahda magoolow sanan u kugula shaqayn kari maayo anugu sidan haddaad ii dooratay magacaygana waad dilaysaa dadkana waad ugu diraysaa kula shaqayn kari maayo macasalaam sidan laakiin haddii aynu isku qabsanno wixii oo intaan kula shaqeeyo kula shaqeeyo markaad waxbaydiidaan albaabka kasoo boodo oon idhahda maye n magool uu qaldan yahay oo last timeka sidaa adeerka ramaaxayaan cararo marka waxba magaranaysaa in lai dhiibi waayo oo idhahda maye kano weli baan ahay waxaasi lama yidhaahdo waana tiraahda waa naga tag xusbiga anigu wadani marka waxaan leeyahay waa ninkii guddoomiyaha ka ahaa murashaxaayo dadkii aad mucaaradka ku aad waa dadkan dee ee xisbiga mucaaradka u furatay waa kuwan dee waa kuwan dadka boobay dadka burburiyey maxaad u soo xaraysanaysaa dee waxaa tiraa mucaaradkaba idinkaanad ku ahaadeer xusbigaba mucaaradkaba waxa u furtay idinku ahaa soodigii lahaa xasan ow dhexdhexaad baan ahay dhexdhexaadnimadaad war meyhi anuu dhexdhexaad meyhi anugu wixii qaldanba waan sheegaya xukuumadda kulmiye ee labada loo kaaraysaa kulmiyihii koowaad iyo ka labaad laydhaanu ma aqaano kulmiyaan aqaana kuwa imika wadan iska soo bixisana waa kulmiyaha kulmiyihii dalka burburiyey bahaan ma aqaana anu kulmiye one iyo kulmiye two ma aqaan ina biixiguna guddoomiyuu ahaa soomaaliya markii nalagu darayay sharciga soomaaliland la burburinayay guddoomiyuu ka ahaa iskagamuu tegin ma odhaan uma ogolin soomaaliladar baanay uu ku la joogay xaashi iyo xisigana jegas iyo jaamac iyo geedi iyo maqaam sare iyo meeqaam hoose iyo ku dhaxayana waxaas ninkii mucaaridka mas-uulkaygaa waxaan u baahan in dadkan mucaaridku ah waa kuwan adeer guryihiini qabta aniga igu dawakhine guryihiini taga lakiin haddaan doonayo inaan ku gaaromarka haddaan laakiin doonaya inaan ana wax boobo wixii wax boobe waan soo xaraysanaya alla wixii wax boobe aan soo xaraysanaya marka doona asalaamu alaykumsalaamu calaykum malool mr askar kulligiin mr malool waxaan usoo galay un su-aal please iga jawaaba waayo waxaa jira dad markaan weydiiyo su-aashan waxiradan waa too late
أجاني كلمية وحمساري كروس حيي ما آمن سنين حيي وداني وحمساري كروس حيي ما آمن سنين حيي ذات كأني جيدا صعدا وإني أريد آمن سنين وإني مقلان أوكي حيي مرقى واحد كل دي ملول بليز واحد نيجا جواب حيي أريد أن أرد فيصل علي ورابي يؤعد هذا أنا صار ديس نصي دق دقة does he have a chance أنت إيش هذا؟ Does he have a chance مثل وحوي كمية أنا لسينة؟ ولا لا chance هو هل كان واحد واير too late بوقت لكن and ما لا نكره too the عادي لقلا أو برامج كا the لقلا عندك لكن هذا هذا عندك لي the مسكح هذا هو the way سمي يبغى مش هو صعنة يعني فايس العلي حسين أنا أرى ما chance كيس غير يعني very limited way يعني very very small because labada waxbaas wala loo doorta waana waa dhalinyarada iyo dadka inuu dhex galo oo wadaado arintaasi ay ugu caawiya waxna waa arintii odayaasha salaadinta oo soo dhaxaysay inay joogayaan askare ee labada midna ma hayo so far laakiin way dadii la hadlo oo la raado inuu faysalo oo kan oo marka dad ay u tagaan waxa laga yaabaa inuu marka noqdo computer noqdo laga yaabaa laakiin hadda this time I don't marko way way soo ku guuleysanayo I don't see ya ya qadana laga yaaba laakiin I don't see ways uu ku soo bixi karo way adkaanaysa because that was too late ba dadkii they already waxay u kala baxeen labada wada xisbi midna muxaafidka midna mucaaradka yahay labaduna de wasaad jeegtay isma dhaamaan waxay meelo badan meelaha qaarna de waa ku leeyay duwayn laakiin walaa faasal al xusan hadii uu hadda sameeyo barnaamij miracle weeyaan laakiin uu sameeyo wax weyn oo dadkii uu dhex galo oo dibnaca kasta wax ka galo oo marka campaign weyn uu sameeyo anta marka waxa loo oran karaa waa baaxad laakiin waa way adag so difficult ila baro challenge adna haye warreen ma hadli walaal oo fakhir saanka laba kan dood ma raaw haa dadan kartaa adiga as long as ku saabsan tahay dad oo tooy wax ku jireen sadex xisbiya taagashan arrin Soomaaliya ku tirto marka anigu waxaan joogaa Yurub muddo 4 sano inkastoo Cabdiraxmaan ay iga soo horreeyay filan dacwadan ku furay anuu leenahay dalkan khalkhal buu galiyay marka imika dacwadii cashuurtiiba laga rabaa passport fi filan in la galo noqdo laga yaba passport Soomaaliyo haysta muwaadinba ma passport Yurubiyaan haysta sidoo kale sidoo soo saaray karaan dalashadii sabahaynta waa cashuur anagu dacwadan ku furay wallahi dacwada maxaa lagu furay Maxamed Cali ninka la yiraahdo Nuurka xigana passport la diiso haysta abi dacwada maxaa lagu furay sabab dadku sabahay dacwada Cabdi Rahman waxaan ku furay dad aan wada kooda dalashadooda baxaysan oo passport Soomaali ah haysan ina passport Soomaali ah kaga dhibey filan kana passport Soomaali ah halka kaga dhibey labada isku xiga haye ama shakhsiyan baan waxaan marka dad passport ajnabi ah haysta sidee xalka lagu gelin karaa dad masaakiin oo ka soo gartay dhibaato oo intaas oo dhan noloshooda ka kabayay inay dhaqan dagaal baan ka ridan hadii la dooran waayo iyagu baasaboorro Yurubiyaan haysta oo cashuur maalin kariya ma dib ugu soo celin xataa waxay qariyeen shaqooyinkoodii ay ka hayeen dalka inkabkoodii soo galiyay may soo xareen cashuuro dhowr iyo toban sannadood dacwadaha legalka ah ayaanu ka samaynay Yurubiyaan cirro waa la soo xidhayaaba wallaahi waa soo xidhnaa oo billaahiyaa soo xidhaya adiga soo xidhaya adigu ayaa dalka adigu adigu Yurubiyaan adigu Yurubiyaan okay okay dacwada go soo xidho go ahead waxa taajir adigu dacwada waa gudbinimo reer waa soo xidhnaa imi commission sagaalad tobnaad waa cashuurti wada kaba buu bixina ka hor markaas ku leeyahay dalba xukumay manin british xukumay sharay dalkeena marka dacwada waa gudbinimo mid labaadna waxaan weydiinaa professor Cabdisalaam Adiyaan inuu ka maqan yahay markuu soo galo isaga su'aal khaas ah oo xayawaan aanan markaas iyo ogolaato ayaan weydiinay laakiin umadda reer Soomaaliya waxa weydiinay waa ninkii baasaboor ajnabiga sita ama Soomaaliba sita dalka Soomaaliland la yiraahdo ma maamulna kama dhibka ninka la yiraahdo Xaashi Xaajaani ninka la yiraahdo Maxamuud Xaashi ninka la yiraahdo Maare Isoro su'aal baan ku weydiinayaa Soomaali Soomaali ka yimaadeena waa dad Isoro ma ku koray sidee Soomaalida goormay Isoro hawla ma maqashaa ha su'aal baan ku weydiinayaa musabbixi waa Jabuutiyaan waa Itoobiyaan isaga dadka soo xidhisan ku jira anuma hayo baasaboor oo haysto ninkaasi Jabuutiyaan inuu yahay ma cadayn karo
إثيوبيين يعني ما خدموش لكن إنه بايلوت عارض يارضة عارك يدون كما وضعها أوه إذا ما دي سوماليه كمد عارض بإذن الله لندق على مبر ركين في كياتر وما قرمي لكن أدو عطاق وصابر خاش سوى دعوي لكن أدو حتى لو ما بقى هنا الدعوات يوحر يدبك الأدوى مشارحين السرتيفيكات هو للسيي سومالي لأنا ما حدا يكون أخرج ورقا ودن كلاي نبير سومالي مقذية إذا ياتها كرسانتي نقدا وحاسوه دبدا نقدا يوم عندنا حير مسعنة ملاو عرض إساق عمل أمطورة يا صومالي لاند إساق عمل تاغيرها مسبحي he doesn't care a majority of people يعني بحكو هالدا إيغا عاد كأقلانا يسيد ملاو إيغ ما كلاك علي ذا ديغا صومالي لاند رونتو على كوشا I blocked you سوابا نكو بلوك رايي يعني who are you مايا عدو ما كلاك علي ذا صومالي لاند رونتو على كوشا إيغي وايي يعني تاجريا كم أنا حيرة محيرانة يعني ميزك ففدي يعني ماشى يكوى What do you think ما يبقى لك سومالي لان ما كلاش عليه هذا حنكون شيء جاية أنا إذا دلنا شوتشين ويدان everybody shall have his own country in Somalia سومالي لو والبنت مايا أنا جا أنت بن واحد من شرين ماشى ما تكش شيء كيسيد listen man هذا حنكون شيء جاية عين أتكفى عليه ما يشوفه واحد أحد يقول مايا هذا مكون شيء جاي سبب مكون بلوجر أيه واحد مسكح لقلينا نقش شيكينين عين مايا وعين بيرين جاي ستيد you have to listen وأني قد علي بنت لو برقد ما شو تيجي تاني have to listen you have to listen It's come. I don't just say things. What are you listening? Whatever. Yeah. Hey, Malolo, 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 وأضيف بيش لقية أن أدخل الشوقة وأضيف ماشى تدخل لقوة حنانية وين عرفيهم كبد الساعة. أصورتي يدقاليه ورويو سو كوبي وانا مسلماس ليه سلام مرقا أجل فوق أبتا مرقا دو دقالا سو كوبي أو رفنيو سو حريي دقاليه محبا اسكب بدلي معنا أجلجي وحبا رشدا دينا قطو عافي مادكا اسكب بدلي عافبات هنا رسوكا حتى واحد لكبيه قولادا كليدا كفاين تكليا ودتن جلتين ليا هرقيسا ومتبيه بورما إذن كرمسا إلا كانت عافبات لايو هزين كعلي dialysis ka qolayna dialysis ka dhinkii yahay doof jiray ha hargeysa laga sameeyay hargeysa ku yalaano wallahi burba dialysis ka
oo aan arinta wala sii dayac tiray oo hawsha la sii waday marka taas madaxweynaha dadku ma imaan maxaa la dhigaa kontraan mustaah laakiin horumarkii walaal isaga ala shariyo ma qabmaysaa iyo madaxweynaha maanta tago ayaa sameeyay dalkiina uu difaacay oo adiga arkaya in wixii arada kale waayay oo gaar difaaca asan dalka baan dooga diisro difaacu awl baan u hayn kii ciidamada iyo xabeer u hayn You will pay a price for your transgressions. Hadan ku balan qaadaya. You shall pay a price. Okay? Keep it coming. Ha, waxaad meesha ka tirsanahay. Sokuma diganin dadka ku xiran laascaanood. Sokuma diganin. Waan kugu balan qaaday inaad meesha joogtid la kugu iman doono. Qorta la kugu dhigi doono. Somalisay. Who do you think you are? waxay ku taageertaa umada Soomaaliland oo dhami ah aniga wan ma taageero laakiin waxaan ku taageernaa wax weeyaan in ma aragtay musharaxa aad taageerayso ee doonayso inuu jamhuuriyad Soomaaliland hoggaamiyo waa inaad ma aragtay waxaad ku taageerayso marka aad qorsheynayso waxaad ku taageerayso waa inaad adigoo in ma aragtay la kacabsina ku dhahay waa inaad taageeradaas aad iska eegtaa ma aha inaad ku taageerto qofkaas weelo qolo qofka markaad qof kula qolaa markaad taageerayso reerkiina u diranaysaa dadka ma soo xulaysid qofka aad qabiil ku taageerayso
تفكر كنا عقل وغدك لكن سقف كعاد دون يسوي نو مدة إسكو حيوك واحد كتاجر يسوا عدكو إلهي كعبسنا يا وين تسكت صوت آخر والجويدين يا واحد الورن يا قف كن حد كتاجر حتى كو وقت هاي إن معرك سي تنبيه وسمي أو عد حتىنا ومدة تيجو قصوا دارتها إن تنبيه وحوي وسمي تنبيه عدن والله يلا نسا صوت أود أريد إن تنبيه إن تنبيه إن عدم دم بيليال دورتي أو تاجرتي أو ما تيو صحفي أنا وهذا وحان كنت هاجر يوم معرفتي حسب قوتني هذه هذه آخر اللي ودينا معرفتي أنا شيء دانو هذا لا يدمو حويان نمبر وان حويان من ماذا يا أخلاق ذا ونكس إن رسول كين صلى الله عليه وسلم إلى هاي وحق أمانة من مو يا أخلاق ونكس إن وحانوها معرفتي إن الرسول كي محيه الله صدري ومضى أردن ومضى النبي محمد أردن رسول الله صدري بها أما ندس إن وح إلهي وجوه مذي آمن نمو يا أخلاق ونحسن بأيوك بلا بنسي وحويان أنا هنا عبد الرحمن عرف وحن ومضى تمرد سومال الآن وجو دارنا يا ومضى إلهي أردن من أيوك دارنا سعود بس عطار وكو آمن نمو يا أخلاق ونحسن قف كنا هدو آمن يهي إن وحلودي بيا وأمانه كرسي هو أمانه قفنا ملها وقتك إن دارنا إن كرسي إن هو فرسان ييجو ملها كرسي هو حلس ومال الآن أردن لكن si qofka inuu dooranayno in kursiga ku fadhiisinayno in madaxweynaha ka dhiganayno waa inuu amaanadaas xij in ma aragtay xij in ka soo bixi kara oo uu yahay qof aamina qofkuna haduu ma aragtay alla ka cabsii ka muuqdo in qofkaas ayaa ka soo bixi kara amaanada sababtoo ah marka ugu horeysa in Soomaalidu waxay ma aragtay xil u dhiibtaan waxa la qofkii maqasho laga qoostay bi geela u darsada qof aan ilaatii alla kula haaba ka soo bixi ay amaanadii bilaa dadkan u dhiibayaan qofku marka ugu horeysa waajibkii lagu lahaa waa inuu yahay qofku qofkaas ayaa waajibaadka dadkana ka soo bixi karaa umada inagu dad islaamo weyn marka waxa weeyaan in anigu waxaan ku doortay in iga muuqda runtii in la heli doono Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland dawladda Muuse Biixi sidii gaari la furfuray oo kale ayay furfurtay oo boolba bool u furtay oo qaar kood aan joogin ba maanta wadankaas oo mideysan baa loo dhiibay xadkii halkan oog buu maraya ee burcaagteeda een maalintii loo dhiibayna xadku waxaan ku yiri wadanku dhameystirna dadkuna waxaan ku yiri ixtiraafun bi ka sheekeyn jirin markay meelaha isugu yimaadaan laakiin sida dadku wax kale kama sheekeyn jirin maantana wad arkaysan dadkii waa la kala wada shakiyay baa la maraya dadkii waa la kala wada furfuray een meel walba dadkii uu sii kala wada ilaa hadda dadkii uu sii kala wada uu sii kala anbabixinaya een runtii mucaaradka waxyaabaha ku doortay ee aan ma aragtay dadka ugu yeeriyay inay raacaan ay doortaan waxa weeyaan yeeriyay Soomaaliland cadaalad ku dhisan oo loo kala abtirin oo loo kala badin ayaa deeqda umada jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland aan galxadis ahayn ama habar aan walahayn baa deeqda dadka jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigu ma doonayo Soomaaliland dhinac ka raran. Soomaaliland wadanka haddu dhinac ka raran ma uu dheeliyaa uu isgambiyaa oo cuqubada iyo waxa loo kala badinayo cuqubada iyo maaragtay iyo maaragtay xaq darada ayaa dumisa. Marka anigu ma doonayo Soomaaliland qabiila. Aniga in xusbiga wadani hadii heeben aan ordiyo ma dooniyo wax dadka Soomaaliland wax aan la seenin aniga laysiyo aniga Soomaaliland wixii loo qabtay ayaa aniga lay qabtay wax gaar ah aniga cidii qaban mayso ma dooniyo aniga wax gaar ah in lay qabto waxaan doonayaa waxa uu maxay heeday cirr mas'uuliyadiisa qaaday umada jamhuuriyadda Soomaaliland ina ma aragtay umada jamhuuriyadda Soomaaliland cashuurteeda wax loogu wada qabtay ayaa aniga doonayaa waxaan doonayaa in wadankayga loo dhiso ciidan iska difaaca hadii afar wadan nasaa weerar waxaan doonayaa in dadka reer Soomaaliland aan la jahwareerin aan la kala qaybin waxaan doonayaa dawlad dadka jamhuuriyadda Soomaaliland jahaysa oo midaysa ayaan doonayaa waxaan doonayaa jamhuuriyad umada reer Soomaaliland tusta dawlad tusta inay umada jamhuuriyadda Soomaaliland tahay ehel wada dhashay oo walaala ah oo mid ah oo aan kala marmayn oo waxaan doonayaa ay umadu nabad ku wada noolaato oo waxaan doonayaa in maaragtay Soomaaliland jaarkeedana nabad kula nool iyaduna nabada oo nabad iskula nool iyo walaalnimo iyo ehelnimo
ومدرر سومال لان وإهل وضع الشيء ومدويان تدك أوكالا أبترين يا سومالي لان بيدوميني لكن سيدتك وحلو بهاي هاي الدولة مدايسة تمريد سومالي لان وكوهو قامس عدالة يسنان تدك عدالة باطيق دا وحل يريد ينرك عدالة وياسيد عوشة كليا سؤال ميان كويديون سؤال ميان كويديون سؤال ميان أولا على سؤال ده ما يصير مركا يويد مركا وحويان أنا قلت هاس أيام كنت دورنا يا محي هذي معارض كأون كل صعدة إيه وحونا أحسن وحويان مركا ريكورد كذا يا معارض إيه هيستوري كذا عن عن سوا آخرين كوف قفك عدورنا سوينا تاريختي سوينا هيسا مركا سوا آخرين إيه محي هذي وأحرق عن جذب لحين وأحرق عن سومالي لان جذب كجلين وأحرق عن ليك كجلين سومالي لان أو أنا شو شو كتير شو شو كتير هرسي هرسي أنا أقول لك marka doonaysan dadka hoggaamiso madaxweynaha bila gudub baa loo baahan yahay oo meeshu tagaa waxa la dhiso gudubiba la yiri surinkaad martaba dabin qarsoon maaha saw nabadi sahaydaada oo sidata un maaha waxa loo baahan yahay madaxweynaha meeshu tagaa farxad lagu soo dhaweynayo oo aan umada jamhuuriyad Soomaaliland dhig ka galin oo aan tadhaxdi ka galin oo aan dhamaantood dhig ka galin oo umadu ma aragtay jamhuuriyad Soomaaliland ay u wada simeen yihiin ayaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Iro iyo Xirsi iyo maaragtay maxamuud xaashi umada jamhuuriyadda Soomaaliland baa u siman dadkaas ayaana loo baahan yahay rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam asxaabti ragu ugu jiclaa ayaanu qaarkood hoggaaminta u dirijin hoggaamintu waa wax dhalana weeyaan oo ilaahay dadka ku abuuro ma ahaayn qof walba loo diri karo marka aniga ragga waxaan ka dhaxarkaa hoggaamin baan ka dhaxarkaa siyaasiin bisilina yihiin baan ka dhaxarkaa in umada u siman tahay baan ka dhaxarkaa oo u kala eexan doonaa een kulmiyana waxaan ku diiday deewa wada ogtihiin waxa lagu diiday ma tirin karo ma doonayna inaan tirin wali baan ka shaqsheey laakiin in kulmiye wixii todobadii sanadood oo wadanka joogay sidii uu wax yiri uun binade ku diidanahay wax kale kuma diidanin laga yaabaa in ma aragtay aanay waxba iska hakran laakiin ay tala hal ay ma aragtay awood halka dhigtay taasan kulmiyana ku diidanahay wadan mideysan baa loo dhiibay waxa la wax ka hayaan mucaaradka maanta wadanka isku haya meeshii wal ay kala furayaan iyo meeshii wal ay dab ku shidaan ba mucaaradka baqtiyo dabkaas oo isku xira oo taga mucaaradka halkii maxaafadka galay oo anaga waliba meel walba mucaaradku waxa ka leeyeen dawladda hadhaleelina ka aamusa oo wadanka isku haya dadka isku hayntiisa ka shaqey mar walba farriinta mucaaradku waxa weeyaan isku haynta umada jamhuuriyadda Soomaaliya mideynteeda in laga shaqeeyo wixii kala fogeynayna laga dheeraad waraad banidin salaamay aad baa ma asanta kull wadood dadashi ma sha Allah wad fiican tan adab la su'aal ku qabtay adna hay sirad marka ka hadlay maqlay mise wacdiga wiiga qasaaro way si fiican lagu maqlay arigu aad baa ku dhigashay sirad waa dadashay way tagtay sirad I think waxay diidantay su'aalaha way dadashay way ma joogay ahay jirka ana hoose u dhaadacday anyway sirad waxay ka hadashay qabaayil su'aash aniga weydiiyay adna aad diyaaray haye yaan weydiinayaa أنا يفتح شو يدي؟ أوكي وداني، who's pro وداني؟ وداني حق أوصي فدي، سواء قبضة رجل وداني أو بعد. أنا والله مقلة ولا الله. ما يحصل. أذكر بقى وداني قوين، كله فنيك. أذكر. أوكي سراد ويا عرفت ما ركت وداني ما حد يذكران. ويجود ويجود ما صاروا ويجود. أحمد يقول كل سراد وصل قطع سراد. سراد سؤالك ويدي. سؤال لو حكاك زي قبائل. سؤال لو حلاسي ما رح براني ليش لا باتنك شون. qabiilna la masiinin eeg meesha kuma qorna qabiilkana la siiyay marka waxa tir waxa weeye ehel waxa weeye baradaqdaas aad gurtay Soomaaliland waa wadan madax banaan marka waa sharciiga caalamka inuu ku shaqo waa sharci un ahagi kara meeshan habar jiclada meeshan sool joogta ehel ayihiin dul bahante waxaasay habeen iyo maalin nagu soo shubeen hooyada beentan iyo baradaqdan igu soo shubta se waxaas has not helped me waxaanad oranaysaan arag waxa dhimaysaan qiimaha Soomaaliland wadani waa si degdeg ah waxaanu joojisaan okay kama duwanid waa weeni joojiyaa weeni joojiyaa waxaanu soo hartay meesha waxaanu joojinaa
Soomaaliland waa meel aad u qiimo badan, taas ayay muuqataa. Wadan iyo kulmi waa isku midkee. Aniga tiraad waa inay iga iibgeysid, inaad iga iibisid wadan iyo policy. أنا ما لقي يعني إمام لونتا إمام رئيس وداني بوليسي. لكن أنا هذا السؤال ما بنسى. policy in a sordicted ehel aanu nahay dad aanu isku hayna iyo baraaqo inteena joojisaan waxa soo bandhigaysa walaal siraad policy ga wadani wadani waxaanu muujiyay inuu huwanta meeshan waxa uu bulshada ay soo galayaan marka adiga waxaad ugu tiraahda cabdi madobe oo terrorist ah ma ku soo deynaysan bulshada qorolugud iyo aynaba terrorist ka jooga meeshan ma ku soo deynaysan خليف عبد الرزاق خليف ما كان إنسان ماشان فردية ما كان إنسان ماشان ماشان ميل صحي صار تمايا أنا هو بوليس كاس إيشيك ميسي وحضورنا إنسان وهورة ده وحن وحنا كم تشران ولا لهن everything كاس وني قش أبغى بلال هرت ولا على هرت ولا على محي هذي ود ما هتصنت هاي waa ku dareemayaa ayo waxa tahay dadka maaragtay xadiisyada maaragtay qodobada heego aad iyo aad u dhig hadalkoodan aad iyo aad u liga heego loo ma dhigaysto way qofku u lumayaa haddu dhigaysto heego runtii sababtoo ah een Soomaaliland waxay tiri waa qaran oo qabiil qabaail ma haba tiri Soomaaliland waa qaran horta waa run laakiin waa qabaail Soomaaliland qabiil qabaail ma aha qof haddu ku yiraahdo waa khald weeye Soomaaliland kamay gudbin habki qabaail qabaail kale ma gud Soomaaliland markii kale aasaasay ayna xornimadeena dib ula soo noqonay qabaail ba ka fadhiisto oo isu yimi reer waliba way isu yimaadeen reeraha oo dhan bay isu yimaa loo yaaday Soomaalida fahmin qabaailada ayaa isu yimi oo wax ku tashaday wax ku heshiyay kuna heshiyay maaragtay in Soomaaliland dib loo soo laabtaan reer kamidana lama dhaafin oo halka kama maqnayn ta inuun baa qofun baa in yaroon baa ku dhawaaq lahayd hadii aanay reer aanay meesho qabaail ahayn in waxa weeyaan tan waxay tan kale marka Soomaaliland waa qabaail reer waliba dhulka Alla ku abuuree uu leeyahay taakana Alla ka ahaatee ayaga ayaa iskale ayaga ayaana rabitaankooda Soomaaliland kaga ay kaga mid ahaanaysa ayaga ayaana rabitaankooda Soomaaliland dadku kuuna yimi kuna haddana ku jooga dhulka reer walba dhulka uu dego ayaga ayaa ka mas'uul qaysta ayaga waa la sheegay
حديث هذا خري سؤال ولا مر ما واحد لدرس كقطك بليد مرهم خوارم ويان ولا عارف أنا واحد كذا ولا أي ولا نسقي يصير قف قدي أتكسر على جد وش مسوع على ملتي لا هر فينش هكتشوا بتو عيسو معارض كوا ضري محوك وجه يا لوكاس يعني the soul body يو دكمون كاسدا and the snack body أوكي ملا هكتشوا بتو لا هر فينش وين يصير فينش then أدور قادو سين اسكو دغ اديكلا دغ وخي لاحبال كفايدا نوقت marka ku sheesana hay marka waxa weeyaan walaalo in horta SNM taasan rabayna si yar tul maro ay maxay haday in aan tuxustay SNM horta de aniga ma sheegan kartid inta halkan qof reers qof beesha dhaxa u dhashayna iska bada baltaqti kala halkan bayno dhig qof beesha dhaxa u dhashay SNM kama sheegan kart oo ima oran kartid aniga SNM baasnaan hayd SNM baasnaan ma bihi akhri kartid aniga SNM horta total isba wax alla waxaan doonana way ka sheegi kara sababtoo ah aniga oo maxay haday garxajisa day aniga islaam iima sheegan kartid mana ii akhri kartid aniga qodobada islaama horta mana ka dhigaysan iyo taayada halka iska dhig baan ku dhay waxaan doonaa sheeg islaamna waa laga gudbay ana aimka kule islaam way soo dadaashay way waxay u jeedadii laga lahaa way gudatay intii dhimatay allah uu naxariisto inta noola ilaahay xadaayo laakiin maanta soomaaliland wax la dhahay la wada qaatay dadku ma aha wada SNM dadku waa wada Soomaaliland ab Soomaaliland ba shaqeynaysana SNM jeebka laga soo baxo qorsho khaldan loo xuqdo waxaas waa la isku fahmay waxaas sameeynaa ee taas halka iska dhiga sool ban idin ku arabay inaan ka hadlo gobolka sool horta waa Soomaaliland ee inta maqan ayaa timin inta maqan nabadgelyo ayun baa lagu keen karaa iyo wada hadal waana wada hadal la wax la dhigo aynu heshiino dad wada hadlay gogol dhigtay waa aynu heshiino dadkaas wada hadal ayun baa lagu keen karaa laakiin si haba yaraatee inta qori lagu rido reer sool ma ku soo noqon karaan Soomaaliland lagu ma keen karo reer Soomaaliland kamid ah oo cabrin iyo xoog lagu haysan karaana haba yaraatay ma jiro haduu 100 qof yahay baan xitaa xoog lagu haysan karin marka dadka reer sool nabad uun baa lagu keen karaa wada hadal baa lagu keen karaa nabad waxa dooraysa maamulka ayadu waa qoysid maamul oo marka dawladdu ay la hadasho iyo Cabdiraxmaan iyo golaha wasiirada mise si kale lagu hii maamul baa laga dambaysay Soomaaliland gudeedi marka nabadu soo maraysaa nabadu soo arweyn soo maraysaa maamulkooda haddii qoonsanaysan laba hadal bimaysid marka maxaad la hadlaysaa marka waad nabad gelinaysaa muddo marka waad ka xareysaa laakiin si haddii aad qoonsantay inay Soomaaliland yihiin waad la hadlaysaa marka wada hadal baa la galiya dadkaasi waliba wada hadal uun maaha inta imaka la socdo in la hadlo uun kuma imanayaan waxay ku imanayaan inay arkaan indhahooda ku arkaan iyo aqligooda Soomaaliland la wada leeyo cadaalad ku dhis waxa la yiri dani waa seetri ducaala sultaan dantaadu iyada ayaa ka adag markay aragto halkay dadka dantu ugu jirto ayagoo looba yeedin bay iyagu imanayaan cadaalada ay hargeysa ka helaan xamar uma doonanayaan reer sool sa waxaad fahantay walaal maaha imaka la waxay ka tagay maamulka kulmiye wadanka ku hayo imaka maanta ma hayno xisbiga inuu nabad uu sheegayo waxay ku yiraahdeen anagu Soomaaliland waxaan aqaanaa dadka halka degan raaha reer Isaaq xadkaas aan naga dhexeeya beelaha halkaas inuu wada noolaano ciidamadii noo iska sii deerdaan u doono laakiin wax Soomaaliland la yiraahdo ka wada hadli mayno gorgortan ma la yiraahdo marka waxaan wada hadalka sheegaysaa iyagu wada hadal ma ogola marka wada hadalka xaqiiqda keenaysa walaal waxaas yiraahdeen iyo waxaas yiraahdeen maaha wax dee halkan laga dhaho maaha imaka waxaan sheegaysaa maxay ma hadalkaysaa dadka dowladda ma la yiraahdo iyagu hadda waxay arkaan bay ka jawaabin hadda waxay iyagu arkaan bay ka jawaabin Soomaaliland wada leeyahay hadda ma taalo
Soomaaliland dhinac ka raran baad ay meesha taala Soomaaliland dhinac ka raran bay imi ka jawaabeen iyagu oo hadalkaas jeegis ay ka bixiyay Soomaaliland dhinac ka raran haddii iskabada iyaga umada kale kala tagaysa haddii sidan ku sii socoto maanta hadduu kulmiye soo noqdo inta yar hadhay la isku hayo kala diraya reer sool la kulmiya diraya kulmiya jaray anigu ma aaminsanin reer sool inay reer sool iyagu iska goostay reer sool reer la saanood aan dhahay reer la saanood ama dhul baxantay kulmiya jaray iyagu iska meetig imi kana wada hadal umbay ku soo noqon karaan iyayna Soomaaliland la wada leeyahay iyagu indhahooda ay ku arkayaan ay soo noqotay timaado oo wixii lagu heshiyay la wada dhistay Soomaaliland la wada leeyahay ma karaan Soomaaliland la wada leeyahay arki karto ay noqon karaan oo oran karaan leeyahay tan war ka mid noqon karaan oo ay u soo hiloobi karaan kulmo shay oo Cabdiraxmaan wada.